saalixad gabdhihii salafka ka mida ayaa ninkeedii oo kallahaya bay ku tidhi xageed u kacday ood u baxaysaa markaa buu ku yidhi waa noo maaragtaane kasbi iyo shaqaan noo raadinayaayo waa noo kallahayaa markaa bay ku tidhi ma adduunyaad u kallahday haa ittaqi allaaha fiinaa bay ku tidhi waryaa aniga dhashayda ilaahay nagaga baqo ilaahay nagaga cabso aniga dhashayda gaajada adduunka waan u adkaysan karaynaa laakiin naarta aakhiro u adkaysan kari mayne luqmada xaaraana aqalkayga hayga soo gelin bay ku tidhi السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على سيد الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم وقال النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم يحشر الناس يوم القيامة حفاة عراة غرلا قالت عائشة رضي الله عنها الرجال والنساء جميعا ينظر بعضهم إلى بعض قال النبي صلى الله عليه وسلم يا عائشة الأمر أشد من أن يهمهم ذلك أو كما قال صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم إلهي وحمد لله إن waafajiyey inaan ka soo qayb galno madrasadaas iyo machadkaas si diinteenna macaan aan maaragtaane aan iskugu baraarujino maxaa yeelay mar walba in layna baraarujiyo waan u baahannahay oo nabigeenu sala allahu calayhi wasalam saxaabadiisa masaajidka keliya kuma wacdinayne masaajidka dhexdiisana wuu ku wacdinayey aswaaqda magaalada madiinana wuu ku wacdinayey qabuuraha dushoodana nebigu uu ku wacdinayay saxaabadiisa leanna insaan baan nahay insaan waxa loogu bixiyey waa kii ilowshaha badnaa weeyaan marka maadaama oo aan nahay insaan in layna baraarujiyo mar walba waan u baahannahay oo ilaahay jala wacalaa nebigiisa moxamed calayhi salaatu wasalaam ayuu ku lahaa wadakir fa ina adikraa tanfacu lmuuminiin xasuusi oo waanadaas iyo xasuusitaasi qofka iimaanka lay anfacaysaay baa ilaahay yidhi culummadu jazaahum allahu khayr wayna la joogaan wayna la fadhiyaan iyakaana abaabulay kulankan saaka inoo dhacaya iyakaa naga oqoon badan runtii oo naga cilmi badan laakiin waa ziyaaradaasaan isoo ziyaaranay iyo baraarujinta iyo naseexadaas annakuna aan u baahannahay ininkuna aada u baahantihiin baan isku baraarujinaynaa oo nabigeena moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa saxaabadiisa ku odhan jiray iqra' calaya alqur'aana qur-aanka dusheeda ku akhriya ibnu mascuud ardaydii nabigeena sal alla alay wasalam arday ka mida buu ahaa qur-aanka dusheeda ku akhri buu yidhi markaa buu nebigu yidhi ibnu mascuud baa ku yidhi qur-aanka aduuba kugu soo degee ma adigaan anigu anu qalmaa dushaada inaan ku akhriyo qaala innii uxibu an asmacahu min hayrii dadka kale inaan qur-aanka ka dhagaysto oon ka maqla ayaan jecelahay buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam faqara'tu calayhi suuratu nnisaa suuratu nnisaa baa nebiga dushiisa ku akhriyey buu yidhi waa suuradda keliya qur-aanka loogu magac daray inay haweenka magacooga loogu magac daree waayo qur-aanka suuratu rijaal kuma taalo laakiin suuratu nisaa baa ku taalla inta badanna suuraddaas waxay ka hadashaa xuquuqdiinay aada uga hadashaa suuraddaasaan ku dul akhriyay nebiga sala allahu calayhi wasalam buu yihi saxaabigaas deedna markaa buu yidhi fa kayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin wa ji'naa bika calaa haa-ulaa'i shahiida
aayadda markaan gaadhay buu nebigu igu yihi haddaad halkaan doonaya aad ii gaadhsiisay jooji. waan joojiyey buu yihi saxaabigaas oo nebiga wejigiisa ayaan daymooday. deedna nebigeenna sal alla alay wasalam ilinta ayaa ka qumaysa markiiba. marka nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam meesha u baahday in la baraarujiyo oo in qur-aanka dushiisa lagu akhriyo, lianna qur-aanku waa kalaamka ilaahay jala wacalaa. qur-aankuna waa kalaamka ilaahay maadaamuu yahayna daatada ilaahay buu ka soo baxay. waa caafimaad baa ku jira qur-aanku, qalbigaa ku caafimaadaya oo jirhkaa ku caafimaadaya. shaaficun mushafac buu nebigu yihi qur-aanku waa ergeeye, cidduu u ergo qaadanaya ergadiisa waa la aqbalayaa buu rasuulku yidhi. man jacala wamaaxilun musadaq waa doode weeyaanu cidduu u doodana doodiisa waa la dhabaysano waa la rumaysan. man jacala amaamahu qaadahu ila aljanna qofka qur-aanka ka dhigta imaam, qur-aanku jannada xaggeedu u qaadayaa. qofka qur-aanka xagga dambe iska dhigana qur-aanku naartuu ku tuuraa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. marka qur-aanku waa tadkiro, kalaa inahaa tadkira faman shaaa dakarah wamaa yadkuruuna ilaa an yashaaa allah huwa ahlu ltaqwa wa ahlu lmaqfira. waa ki ilaahay lahaa tabaaraka wa tacaala. qur-aanku waa tadkiro weeyaan, xasuusin. fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid, ilaahay baa lahaa. fadakir bilqur'aan, qur-aanka dadka ku xasuusi baa nebiga lagu yidhi. qur-aanka ku baraaruji. oo qur-aanku waa dacwaddii ilaahay jala wacalaa uu khalqigiisa u soo gudbiyey. waa mawcidadii iyo bayaankii ilaahay khalqiga u jeediyey. ummadda markaad wax u sheegaysaa nebiga lagu yidhi qur-aankaa dushooda ku akriyo. qur-aankaa maaragtane ayaa uga digaya maaragtane naartana uga digaya, jannadana ugu baqayo jannada ugu yeedhaye dadka qur-aankaa dushiisa ku akri baa nebiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. innaa sanulqi calayka qowla haqiila. markaasaa la yidhi qur-aanku waa qowl culus weeyaanoo qowlkaa culus waa waxyiga weeyaane ayaan dushaada ku dejinaynaa baa nebiga lagu yidhi. marka cahdigii nebigeena calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa nebigu maskiidka dhexdeedana wuu ku wacdinayey, bannaanka iyo suuqyadana wuu ku wacdinayey, xabaalaha dushoodana wuu ku wacdinayay nebigeenu calayhi salaatu wasalaam. masaajidka markay saxaabada raggu ay yimaadaan xadiiska nebiga ay ka maqlaan ama qur-aanka nebiga ku soo degay, intay qaadaan bay marka dambena reerahooga u geynayeen. dumarkuna iyakoo aqaladooda jooga ayay halkaa kaga xidhnaayeen waxyiga ilaahay jala wacalaa. dhegaysta insha allah, waxyiga halkaasay kaga xidhnaayeen haweenku. oo abibakr sidiiq radia allaahu canhu ayaa markii nebigeenu wafaaday sal allahu alay wasalam kadib ayuu ku yidhi maaragtaane cumar bnu khadaab, umu ayman inoogee han buuqane han ziyaaranne sidii nebigeenuba u buuqan jiru u ziyaaran jiray. umu ayman waa addoontii maaragtaanay nebigeena calayhi salaatu wasalaam hooyadii bay addoon u ahayd baa la yidhi. oo markii nebiga hooyadii ay ka dhimatay waa tii nebiga soo qaadatay korisay ee barbaarisay xanaanaysay bay ahayd. una jeclaa nebigu calayhi salaatu wasalaam oo aqalkeeda ayuu tegi jiro odhan jiray hooyadeydii labaad aniga waa tan buu nebigu odhan jiray. umu ayman radia allaahu canha markay aragtay abibakar iyo cumar oo isla socda way oyday. markaa way oyday. deedna abibakr sidiiq ayaa ku yidhi, amaa taclamiina ana maa cinda allaahi khayru lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. miyaanad ogeyn buu ka yidhi umu aymanay in ilaahay tabaaraka wa tacaala agtiisa nebiga u khayr badan tahay oo noloshan adduunyada maaragtaana ilaahay agtiisa uga khayr badan tahay. oo waxay u maleeyeen inay nebiga xasuusatay ooyeyso, laakiin waxay tidhi waan ogahay nebiga inay aakhiradu u khayr badan tahee, walaakiin waxaan ka ooyayaabay tidhi waxyigii qur-aanka nebiga noogu soo degi jiray ee samada laynooga keenaya nebigu nagu dul akhrin jiray, waxyigaa go-idow naga go-ay baan la ooyayaabay tidhi. haweeney da-weyn gurigeeda iyadoo joogta haddana warka dhulka ka socda kuma xidhnee warka samada ka imanaya bay ku xidhnayd. inaku maanta mujtamaceenna markii la eegay haddii la qiyaasay akhbaarta dhulka ka socota ayna saamaysee iyakana akhbaarta samada ayaa saameynaysay. raabicata alcadawiya ayaa waxay aragtay nin hadda suuratul huud intuu bilaabay markiiba dhameeyey
way maqlaysa qur-aanka akhriskiisu akhrinayo markaa bay tiri war ma dur buu bilaabo dur buu dhameeyey suuratu huud markaasaa le haa uu dhameeyey waxay tiri anuu 6 bilood baan suuradda akhrinayay 6 bilood oo sidee u akhrinayeen qur-aanka iyaku tadabbur bay ku akhrinayeen tadabbur afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluhaa wakiilaahay lahaa qur-aanka may fiiriyaana oo may rogaana qur-aanka u dhabarkiisa may eegaana weeyaan tadabburku waxaa la yidhi waa adbara shaygan uu dhabar jeediyey nacam oo dubur bay ka timid kelmaddu ay ka soo jeedaa lidaalika qur-aanka xaggan hore oo keliya maaha inaad alfaada akhridee macnaha ku jira la rabaa qur-aanka inaad dhuuxdo aayadda ka hadlaysa naarta waa inaad naarta ka fikirtaa aayadda jannada ka hadlaysa jannada waa inaad ku xasuusataa aayadda qabriga ka warramaysa qabriga waa inaad xasuusataa aayadda caalamka ilaahay tabaaraka wa tacaala cawaalimta waaweyn ee carshiga ama maaragtaan samaawaadka iyo jannada ka warramaysa markaad marayso waa inaad xasuusataa aayaadka ilaahay kowniga aayaadka ka warramaya abuurka khalqigana ku dhex nool leh cirka iyo dhulka markaad martaa waa inuu qur-aanku ku xasuusiyo aayaadka ilaahay kowniga markaasaa ilaahay yidhi afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluhaa baa ilaahay yidhi qur-aanka may fiiriyaana oo may tadabburaana baa ilaahay yidhi mise qulubtooda ayaa qafilan gabadha raabica la odhan jiray waxay tidhi suuratu huud inaan akhristo aniga waxay iga qaadatay 6 bilood baan suuradda akhriyinayay bay 6 bilood oo ku dhan xafsata bintu siriin raxmatullaahi calayha imaamkii caalimka ahaa ee jaliilkee la odhan jiray maxamed binu siriin walaashii bay ahayd oo xataa masaa-isha diiniga cilma alqiraa'aadkana aad bay u taqaanay baa la yidho qur-aanka qofka u baahda inuu maarataane laga saxo ordoo xabse u geya buu odhan jiray baa la yidhi waa haweenka dadna gabadhaasi waxaa la yidhi habeenada ka mid a salaataleylkii markay u kacday ee rakacaddii u horreysay ay xidhatay ayay akhriday aayadda qur-aanka allahu latiifun bicibaadihi aayaddaas allahu latiifun bicibaadihi maxaa ku xigay yarsuqu man yashaau bikayri xisaab aayaddaas salaadii cishaa-i markay bilowday waxay habeenkoo dhan bay ku celcelinaysay ilaa salaadii fajr loogu eedaamo baa la yidhi allahu latiifun bicibaadihi ilaahay addoomihiisa waa ka noo u dhibrinaya ee inoo dabcinaya nolosheenna ee waxaan haysano ina siiyey ee inoo naxariisanaya ee habeenka aad nasanaysana kuu keenay maalinka aad foofaysana cadaada kuu soo saaray biyaha aad cabbaysana ku siiyey baadkaad cunaysana kugu deeqay oksijeenka hawada aad isticmaalaysana kugu deeqay caafimaadkana ku siiyey amnigaad haysatana ku siiyey allahu latiifun bicibaadihi ilaahay sida inaku aan nahay nagulama tacaamulaye sida isagu yahay baa ilaahay nagula tacaamulaya waayo maanta innaka dunuubteennii ayaa ciidda ka badatay adduunka inaan ku noolaana xaqba uma yeelaneene laakiin ilaahay nagulama dhaqmaya maaragtaane sida aan inaku aan nahaye sida isagu yahay baa ilaahay nagula dhaqmaya oo sidee ilaahay isagu yahay waa xaliim waa dulqaad badane oo asmaadiisa waxaa ka mid a alxaliim ilaahay dulqaadka oo saaxiibka ahaa deedna ilaahay waa inoo dulqaadanayaa asmaada ilaahay waxaa ka mid a assataar waa ka ceebaheenna asturaya weeyaan ceebteenni way badan tahay laakiin ilaahay asturkiisa ayaa ku soconnaa ilaahay waa cafuw gaf kastoon gallo kay naga dhaafay naga cafiye waa ilaahay cafiskiisaa ilaahay nagula dhaqmayaa ilaahay waa gafuurun raxiim weeyaan waa dhaafid badana naxariis badan weeyaan sida isagu yahay buu nagula dhaqmi mooye sida annaku aan nahay haddii nay lagula dhaqmi lahaa adduunka daqiiqadinaa ku noolaana xaq uma yeelaneen maanta dee waad hadalka joojiyo dhegaysta dee mise waa carruurta waxaa hadlaysa carruurta aamusiya insha allah allahu akbar ku salliya rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam allahuma salli calaa muxammadin wacalaa aali muxammadin kamaa sallayta calaa ibraahim wacalaa aali ibraahiima innaka xamiidun majiid qur-aanka ayay ummaddu cahdigii nebiga ummaddu ay ku xidhneed qur-aanka qur-aaniyiin bay haayeen rijaaluhum wa nisaa'uhum sigaaruhum wa kibaaruhum carabuhum wa cajamuhum siday u dhannaayeen hadday carab ahaayeen hadday cajam ahaayeen haween hadday ahaayeen dhallinyar hadday ahaayeen odayaal hadday ahaayeen wiilal hadday ahaayeen ummaddu qur-aanka cilaaqala lahayd لأن القرآن هو كلامك إلهي عز وجل
wixii qur-aanku farayna way la yimaadeen wixii qur-aanku ka reebana way ka reebtoomeen qur-aan socday noqdeen qur-aan socda oo magaalada dhex socda waqarna fii buyuutikunna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati اluulaa axkaamtaasi waa axkaam dumarka u khaasa weeyaan oo raggu lama qabaan gabadhu inay gurigeega joogto waa xukun sida salaada laynoogu farad yeelay soonka laynoogu farad yeelay ayaa ininkana waxaa amar ilaahay jala wacala uu inagu siiyey inay gabadhu ay noqoto gabadh gurigeeda joogto gurigeeda ku eg hadday cibaado noqotona gurigeeda inay ku dhex cibaadaysata ayaa fiican oo gabadhii ansaariyadii reer madiina waa tii nabigeena calayhi salaatu wasalaam ku tidhi yaa rasuul allah salaada gadaashaadaan ku tukanaya ayaan jecelahay markaa buu nebigu yihi waa khayr weeyaan inaad gadaasheeda ku tukataa laakiin waxaa kaaga khayr badan buu nebigu ku yidhi inaad aqalkaaga dhexdiisa aad ku tukataa kaaga khayr badan oo gabadha la odhan jiray xabsata bintu siriin raxmatullaahi calayha 30 sano baa la yidhi ayay musalladii ku tukanaysa ku dul ictikaaftay 30 sannadood laba mar unbay ka kacaysay baa la yidhi musalladeeda laba mar marka xaajada bini aadamku ay qabatay ee baytalmeyga ay galaysana way ka kacaysay markay jiibsanaysay ay seexanaysana way ka tegaysay baa la yidhi inta kale oo dhan waqtigeegii 30 sano baa la yidhi albaabka aqalka iridiisa ismay soo taagin baa la yidhi maalintay dhimanaysana waxaa la yidhi marna way qososhay marna way oyday markaasaa lagu yidhi xabsaay maxaad la oyday oo aad marna la qosashay bal noo sheeg waxay tihi waxaan la ooyayaa bay tihi maynii sheegaa jacayl adduunyada aan u qabo lama ooyine waxaan la ooyayaa salaadii aan tukanayey iyo soonka aan soomayey iyo qiyaamo leylka habeenkii aan tukanayey iyo diinta ilaahay aan ku camal falayay habeenkii iyo munaajaadka ilaahay saacadaha habeenkii aan la munaajoonayey camalkaasaa iga go-ayo dib dambe aan u helin oo la ooyayaa waxaan la qoslay tihi wax kale maahine xuura malaa'igta maaragtaanay ruuxdayda u soo daadegaysa ee qabanaysa ee ruuxdayda inay qabato ilaahay horgeysa iyo jannadii ilaahay igu talagalu ii diyaariyey ayaan tasawurtoon maskaxdayda soo mariyey tidhi deedna markaa taasaan ku farxay bay tihi markaa dad ilaahay ku xidhan bay haayeen markaa gabadha muuminada inay guriga ku ekaataa la doonayaa gurigeeda inay joogto guriga gabadhu maxay ka qaban guriga waa meesha rabbigeeda ay kaga xidhmaysa waa guriga weeyaan meesha ilmaheega ku tarbiyadaysana waa aqalka weeyaan meesha ay qaraabadeeda ku xidhiidhinaysana waa aqalka weeyaan meesha martida ay ku soo dhaweynaysana waa aqalka weeyaan meesha ubadkeega ay ku barbaarinaysa diinta ku tarbiyadaysana waa aqalka weeyaan aqaladooda ayay ka dhigeen saxaabiyaadku kal masaajid bay ka dhigeen halka maanta inagu aqaladeennu ay inta badan waxa suuqa ka socda aqaladeena ay uga dhex socdaan ayagana masaajidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam khayrka masjidka nabi maxamed ka socda iyo diinta masjidka nabi maxamed lagu dhex baranayo taasunba aqaladoodana markaa iyaga ka soconaysay dadna markaa aqaladoodii awlaad waxaa ka soo baxday culamaaya oo fuqahaaya ayaa ka soo baxday waayo haweenka aqalada ku noolaa waxay haayeen rabbaaniyiin bay haayeen dumar ilaahay ku xidhan bay haayeene dumar adduunyada ku xidhan haba yaraatee ma ahayn saalixad gabdhihii salafka ka mid a ayaa ninkeedii oo kallahaya bay ku tidhi xageed u kacday ood u baxaysaa markaa buu ku yidhi waa noo maaragtaane kasbi iyo shaqaan noo raadinayaayo waa noo kallahayaa markaa bay ku tidhi ma adduunyaad u kallahday haa ittaqi allaaha fiina bay ku tidhi waryaa aniga dhashayda ilaahay nagaga baqo ilaahay nagaga cabso aniga dhashayda gaajada adduunka waan u adkaysan karaynaa laakiin naarta aakhiro u adkaysan kari mayne luqmada xaaraana aqalkayga hayga soo gelin bay ku tidhi waa gabadh muuminada oo saalixada oo taqiyadoo ilaahay cilaaqal la leh oo ka fikiraysa mustaqbalka ubadkeega laanna ilmaha haddii lagu koriyo risiq xaaraana haddii lagu koriyo xaaraantaasi ilmaha noloshooda khalal bay gelisaa waa waxaa maanta dhasheenna inta badan aan la fahmi laanahay halka aan ka qaldan tahay sartu ka qurantay waxa weeyaan kasbigeenna ayaa maanta inta u badan ayaa dadku inta badan xalaal ayna u eegin ay u eegaan uun keliya see lacagaan kusoo helaa bas ilaahay ka baq bay ku tidhi waryaa aniga dhashayda ma arkaysaa haa gaajada adduunka waan u adkaysan karaynaa laakiin naarta aakhiro u adkaysan kari mayne luqmad xaaraana aqalka hayga soo gelin bay ku tidhi kullu jismin nabata fi lxaraami fannaaru awlaa bihi jidh kasta oo naar ku kora buu nebigu yidhi jidh kasta oo xaaraan ku kora
naarta u xaq loo cuni doonta buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. gabadhu gurigeeda iyadoo joogta la rabaa inay noqoto gabadh caalimada oo waaqica la socota oo ninkeedana raalli gelinaysa oo rabbigeed raalli gelinaysa oo jaarkeega raalli gelinaysa oo qaraabadeeda raalli gelinaysa oo ubadkeega diin ku tarbiyadeynaysa oo mucallimada oo murabbiyada ubadkeegana diin ku barbaarinaysa. ambiyada hooyooyinkoodu caynkaas ay ahaayeen. nabiyullaahi sulaymaan calayhi salaam baa la sheegay hooyadii baa ku tidhi salaata leylka habeenkii markay u kacday ku tidhi hooyadii yaa bunaya inankaygiiyo kacoo tuka bay ku tidhi habeenkii laa tukthir innawma fi lleyl habeenkii jiifka habadsan oo hurdada habadsan bay ku tidhi maxaa yeelay qofka habeenkii hurdada badsada maalinka qiyaamaha faqiir buu noqdaa. tarbiyadda hooyadu ilmaha noloshiisa way ku taabacan tahay oo ma ilooba baa la yidhi. lidaalika saxaabiyaadku ridwaanullaahi calayhim ajmaciin ubadkoogana diin bay ku barbaarinayeen ku tarbiyadaynayeen raggoogana maaragtaane aqalka dhexdeeda ayay ku raalli gelinayeen. gabadha muuminadu aqalkayga iyadoo joogta ayay qur-aanka kariimka munasalka ay ku baranaysay wixii qur-aanku farayna aqalka dhexdeeda iyay la imanaysay ku camalfalaysay. dee xijaab ay tahay jilbaab hadday tahayna way qaateen hadday tahay qadulbasarna indhahooga way ilaalshadeen hadday tarbiyatal awlaad ay tahayna ubadkooga diin bay ku barbaariyeen. inaga maanta ilmaheenni inta u badan waa loo fikiray deedna iskuul baan gacanta u gelinay. iskuul maxay ka dhigan tahay dhaqan dad kale ay leeyihiin aqoon dad kale ay leeyihiin baa ilmahaaga lasoo barayaa ee gacanteennaba maanta ilmihii kuma jiraan. macallinka ugu horeeya ilmaha wax soo bara baa la yidhi waa hooyada haddana waa aabbaha marka labaadna waa aabbaha. macallinka ugu horeeya ilmaha waxbara waa hooyada macallinka labaadna waa aabbaha macallinka saddexaadna waa ka dugsiga weeyaan. macallinkii saddexaad baan ka dhignay inagu maanta kii koobaad oon leenahay macallin ilmaha qur-aankan ii xafidsii ina edbi anigana lacag ii weydii. macallinka saacado yar buu ilmuhu la joogayaa ama 2 ama 3 sano la joogayaa laakiin hooyada iyo aabbaha ilmuhu 30 sano ag joogaya ama 40 sanadood. marka macallinka runtu waa aabbaha iyo hooyada weeyaane macallinka dhabtu kan qur-aanka dhigaya ma ahayn iyo kan iskuulke. macallinka dhabtu waxa weeyaan waa macallinka guriga weeyaan. macallinka hadduu shaqadiisa ka soo baxana ubadku way noo hagaagayaan hadduu macallinka shaqadiisa uu gabana ilmuhu way naga dayacmayaan khalaas. lidaalika nabigeenu calayhi salaatu wasalaam dhallinyaradii uu yaraanta uu nebigu waxuu ku baray cilmigii uu baray wuxuu noqday cilmi ummaddu ay dhaxashay oo ilaa qiyaamaha lagu camalfalaayo. camar ibnu abi salama ayaa ka mid a. ummu salama radia allaahu canha ninkeedii markuu ka dhintay ay aad uga murugootay waa kii nebigeennu calayhi salaatu wasalaam buuqdee u tegey deedna nebigu ducadaasuu ku yidhi akhriso allaahuma ajurnii fii musiibatii wabdulnii khayran minha. ilaahuw ninkayga iga baxay ilaahuw ajar masiibadaa igu dhacday aniga thawaab iyo ajarna iga sii ninkaygaa meeshuu ka baxayna ninka khayr badan ilaahuw ii soo geli. markuu nebigu ducada u sheegu iska dhaafay ayay ummu salama waxay tidhi niyadda ayaan ka idhi oo talow ninkaaga ninka ka khayr badan ee lagugu soo bedeli doonaa kuma noqon doonaa haddaad ilaahay weydiisato. walaakiin ducadii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam baan iska akhristay tiroon yaqiinsaday maxaa yeelay haweenkoogii iyo raggooduba ducada nebi maxamed afkiisa ka soo baxda 100% bay ku kalsoonaayeen kamay shikine ducadii baan akhristay tidhi. maalintay cudad baxdayna nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam baa soo doonay markaa bay tidhi yaa rasuul allah 3 ceeb baan leehay ma igu qaadanaysaa. ceebta koobaad waxay tidhi islaan duqoo gabowday baanoo cirra iga soo baxday. ceebta labaadna waxay tidhi waxa weeyaan adiguna waad reera badan tahay aniguna islaan iska maseer badan baanoo aan hinaasan badanahay. ceebta saddexaad waxay tidhi ubad baan wataayo ubadkaygaasi mayna culays adiga kuu keenayn. markaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi amaa ciradu anigana waa iga soo baxdo da-du anigana waa igu timiday amaa hinaasaha iyo maseerkana adiga keliya ma qabtay haweenkao dhan baa kula qaba ilaahayna waan kuu baryi inuu kaa khafiifiyo. amaa ubadkaaga arsaaqadoodu dushayda ma taalle arsaaqada khalaa'iqda ilaahay baa ballan qaadoo yidhi wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun fawarabbi الsamaa'i waalard innahu laxaqun midla maa annakum tantiquun.
arsaaqada ilaahay baa haye arsaaqada aabbihi hooye midna ma hayaan aabbahu arsaaqadu cunayna waa tii ilaahay ilmuhu arsaaqadu cunayna waa tii ilaahay hooyadu arsaaqada cunaysana waa tii ilaahay yaqiintii maanta markay inaga xumaatay ayaad maqlaysaa aabbo ama hooyo ilmihiisa ku leh imtixaankii baa la galayaa waryaha imtixaankaaga u fadhiiso diyaar garayso bariiskaaga la soo bax bariiskanaad cuntaa waa bariiskaygiiye aabbayaasha qaar baa erayada caynkaasa ku hadla oo ilmihiisa ku leh bariiskaaga u shaqaysa waryaha bariiskan waa bariiskaygiiye may adiguna bariiskaad cunayso waa kaagii weeyaan isaguna bariiska uu cunayo waa kiisii weeyaan الرزاق وإلهي عز وجل هبينك إلمها بقولي الله بعتنها بين علوشه uu ku jiray ayaa arsaaqadiisa meel la saaro marsaaqadiisa waa la qoray tacliintan ilmuhu uu baranayo iyo arsaaqadu iskuma xidhno caqligii arsaaqadu iskuma xidhno xoogii arsaaqadu iskuma xidhno dalkaad joogtidii arsaaqadu iskuma xidhno arsaaqadaadu waxay ku qoran tahay lawh maxfuudka lagu qoray walaalayaal maalinkii ilmaha caloosha hooyadii ruuxda lagu afuufay afartii arrimood ee la qoray bay ka mid tahay arsaaqadu arsaaqadana habeenkaasaa la qoray labiya dhidig midku noqona habeenkaabaa la qoray ahla naar iyo ahla janno midku noqona habeenkaasaa la qoray ajashiisa maalintuu dhimanayana habeenkaasaa la qoray arrazaaq waa ilaahay jalla wacala marka ummu salama radia allahu canha nebigu wuxuu ugu jawaabay ubadka aniga dusheeda ma saarno arsaaqada ilaahay baa haya buu rasuulku ka yidhi jadna camar ibn abi salama isagoo nebiga cunto la cunaya calayhi salaatu wasalaam waa kii maaragtaanay saxnigii lagu cuntaynaya ama xeedhii ayuu yar ka yaraa marna xaggan uu ka qaatay marna xaggan uu ka qaatay marna xaggan uu ka qaatay deedna markaabuu nebigu ku yidhi yaa ghulaam sami illaaha yaa ghulaam wiilkan yarow ilaahay magaciisa cuntada u magacaabo bisinka u qabo wakul biyamiinika gacantaada midigna ku cun wakul mimaa yaliika xagga ku soo xigtana ka cun buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam aadaabta uu nebigu yarka uu u sheegay waxay noqotay diin shareecad bay noqotay hadalka nebi maxamed saamayn buu leeyahay waayo waa nebi loo soo saaray caalamka inuu bedelo kam bashar baa maanta xadiiskaa ku camal falaysa oo ku dhaqmaysa xadiiska rasuulka midigta ku cun ilmahaaga adiguna midigta ku cundhe bisinka u qabadha cuntada soomaalida maxay tirahdaa ilmaha yar hamka sii digka sii si fiican cunaa iska celi hebel baa kaa boobe ka boob adiguna ma waraabaa markaa ka boobta muxuu ka boobi aadaabta islaamka ilmaha bar waxaa tirahdaa kul biyamiinika bisinka u qabta aabbo oo shaydaanku waa kii nebigu xadiis ku lahaa marka albaabka u yimaado ninku ee aqalka markaad soo galaysid fadakara allaha ilaahay xasuusta cinda dukhuuli lbeyt aqalka marka la soo galaya haddii ilaahay la xasuusto bisinka lagu soo galo shaydaan shayaadiintii aqalka dhex joogtay wuxuu ku yidhaahdaa aqalka caawa maaragtaane jiif waan ka weynay naga soo saara haddana shayaadiinta way quudaan oo cuntaday eegaan oo waxay yidhahdaan bal cuntada ha la cuntaan idaa dakara allaha cinda tacaamihi cuntada marka la soo dhigana haddii cuntada bisinka loo qabta buu nebigu yidhi shaydaan shayaadiinta waxa uu ku leeyahay aqalkan xeraadna kuma lihin jiifna kuma lihin naga soo saara buu leeyahay itibaaca sunnaha nebi maxamed oo la raaco ayaa aqaladiina shayaadiinta ka soo saaraysa marka maanta maaragtaane sunnihii nebigeenna aan danayni weynay ee sunnihii nebigeenna aan ku dhaqmi weynay ilmaheennana sunnaha nebiga aan ku tarbiyadayni weynay waxaa dhacda aqal walba in laga helo gabadh la leeyahay gabadha lamsi baa taabtoo jinba ku jira qur-aanka hala saaro oo cilaajka hala geeyo goor bay ummaddu u baahatay meel cilaaj lagu ururiyo loo geeyo oo dadka qaarkoodna cilaajka ay lacaga ku urursadaan waa markii guryaheenna dhexdooda sunnihii nebigeenna iyo hadyigiisii aan kaga dhaqmi weynay waxaan noqonnay weel afka kala haya deedna wax walba ay ku soo dhacayaan deedna markaasaan iska noqonnay dad shaydaanku dhinac walba ka fuulay markaa oo wax walba shaydaankii baa la cunaaya dharkay xidheen buu la xidhanayaa aqalkay galeen buu la galayaa cuntaday cuneen buu la cunayaa xaasaskoogii buu xataa maaragtaanay ayuu la tartiibinayaa limaada haddii nolosha nebi maxamed laga weecdo waxaad bannaanka ugu baxday waa shayaadiintii ogow marka shaydaanku inuu ku dardaraa waa u dhib yar tahay marka inuu shaydaanku kolba kood kugu dhiftaa fanatabica arasuul calayhi salaatu wasalaam sunnada nebigeenna calayhi salaatu wasalaam baan ilmaheenna baraynaa abaa hurayra radia allaahu canhu ayaa arkay inan yar oo oday da' weyn hor socda
markaabuu u yeedhay odaygana waa maxay buu markaasuu waa aabbahay ma aabbaha baad la socota ahaa si fiican ii dhegaysa buu ku yidhi hortii ha fadhiisan hortii ha hadlin xagga horena ha ka socon haddaad aabbaha la socoto ama xagga midig ka mar ama xagga dambe ka mar buu ka yidhi ama xagga midig ka mar oo dhinacyada aabbaha waalidka laga socdaa qof weyn oo dhan haddaad la socoto aadaabta islaamka ay asxaabadu isbarayeen eega ama midigta ka mar ama gadaal ka soco haddii waalidkaagu fadhiisanaya meelna hortii ha fadhiisan hadduu hadlayana hortii ha hadlin waa aadaabta islaamka weeyaan hal mar uunbaa waalidka laga horrayn karaa bay culimmadu yidhahdeen waa markee waa markaad uga baqdo xagga hore inuu cadow kaga yimaado markaad waalidkaaga aada la socoto eed uga baqdo xagga hore inuu cadow kaga yimaado uunbaa la hormari karaa leanna abibakar sidiiq radia allaahu canhu maalintii hijrada uu hijroonayey ee isagii nebiga calayhi salaatu wasalaam la doondoonayey ee qurayshiraadka nebiga ay guraysay abibakar sidiiq radia allaahu canhu marna nebiga gadaal buu ka maraa marna xagga horuu ka maraa markaabuu rasuulku ku yidhi yaa abaabakar marna maxaad xagga hore iiga maraysaa marna maxaad xagga dambe iiga maraysaa xagga hore markaan kaaga baqana nebi allah waan ku hormarayaa waxaan leehay inta nebiga isaga aan wax la yeelin adiga horta waxa lagu yeelo xagga dambe markaan kaaga baqana gadaal baan kaa marayaa si aniga wax la ii yeelo adigaan wax lagu yeelin aadaabta islaamku waa taas ilmaheena aadaabta islaamka han barno العلم في الصغر كالنقش في الحجر يرانت علمها علمك لغو برو ولغي ما هلمامو لان علماء كميدا عالمه مالين مثلا قصه عجيب نوغا شيكاي وحو يري عبد القادر جيلاني الله او نحاريسته شيخ عالم الرباني يبوها انت انو وان كا قانو سغو ير اغون بوها هويدي با كورساتay dadna markaa bay lacag fiican intay jeebada ugu riday safar magaalada u socda bay ku dartay ku tiri orodoo magaalada galow masaajida gal oo cilmi xalaqaadka culimada cilmiga baraysa orodoo cilmiga culimada ka soo baro safarka raac bay ku tiri safarkii uu la socday ayaa niman mooriyaana ayaa dhexda u galay baa la yidhi waa habeen madow oo gurcuda dadkii markay arkeen tuugtii inay gacanta ugu dhaceen qof walba wuxuu haystay buu markaa qarsanayaa yarkii yaraa ninkii u horreeyay tuugay qabtay baa weydiiyo ku yidhi waryaa wiilkan yaroo adigu maxaad wadataa waxa li wuxuu lacag watay buu banaanka soo dhigu sheegay baa la yidhi markaasuu yaabay lacag intaa leeg baad wadataa ha aaway waa batan uu ka qaaday wuxuu ka naxay markaa wuxuu maxaad ka dhigaysaa lacagtan hooyadayba ay soo siiso magaaladaan u socdaa waxaan u socdaa طالب العلم baan ahay cilmiga inaan soo barto ayaan doonayaa lacagtana markaa waa masaariiftan cunayay weeyaan inta oo sanadood markaa buu adeer maxaad iskaga sheegtay buu maxaad u sheegtay maad qarsatidaa buu ku yidhi dadku waa ku wada qarsanaye wuxuu hooyaday baa igu tiri weligaa been ha sheegin haddaad beenalow aad noqotaa ilaahayna uu ku nici bini aadamkuna way ku nacayaan cajiib gacanta intuu qabtay ayuu u geeyey baa la yidhi ninkii dhannaaye tuugta ugu sarreeyey bal ilmahan yar wuxuu leeyahay dhegayso lacagta inta leegna u wataa oo muxuu yidhi lacagta intaa leeg buu wataa uu sheegay maxaad u sheegtay baan ku nidhi wuxuu yidhi hooye igu tidhi been ha sheegin haddaad beena la noqotaa dadkuna way ku nacayaan ilaahayna wuu ku nici waana run beenaalaha ilaahay baa nacab beenaalaha dadkoo dhan baa nacab iska daa muslimiinta beenaalaha gaalada nacab ninkii tuugta ugu weynaa uu ooyey baa la yidhi sida ilmo yarba u baroortay markaasaa lagu soo ururo la yidhi maxaad la oyday maxaad la oyday wuxuu yidhi hooyaday hadday asaga hooyadii oo kale la mid noqon lahayd aniguna tuug ma noqdeen buu yidhi ee aniga tarbiyadii hore iga xumaatay waxa halka aan ka fahmayaa yarkaa hooyadii waa murabbiyad ilmaha yar hadalkii hooyadii buu fuliyey wuxuu haysoo dhan buu bannaanka inoo keenay innaguna amarkii ilaahay intoo jebinay oo tuug noqonoon ummadda aan dhacayno ayaan halkaa u fadhinaaye waxaa iga ballana maanta laga bilaabaa ciddanba dhici maayo yarkaa lacagtiisana u celiya dadkana sii daaya aniguna masaydkan gale waan toobadkeena salaamo buu halkii buu kaga dhaqaaqay ninkii tarbiyadda hooyadu waxbay badishaayo ogow hooyoy haddaad hagaagtidna ubadka inoo hagaagi ubadkuna waa mustaqbalka diineed mustaqbalka dadeed mustaqbalka dalkeenna weeyaan hadday noo hagaagaan ubadku waxay ka dhigan tahay dalka ay noo hagaagay hadday dumarku inaga ba'naadaan oo haweenku ay ba'naadaan waxay ka dhigan tahay dugsigii hore ayaa inaga xumaaday deedna ilmuhuna uu xumaani
ilmuhu hadduu naga xumaadana mustaqbalkeena dambe uu baabeeyo ogaada markaas marka walaashayda muslimada iyo hooyadayda muslimada waxaan nafteydana ugu nasteexayn inakan inigu nasteexaynaya inaan shaqadeennii aan ku noqonno dhadhaar walba halkii la dhigay buu qiimo ku leeyahay raggana mas-uuliyad baa saaran haweenkana mas-uuliyad baa saaran mas-uuliyadda haweenka saaran waxa weeyaan inay gabadhu noqoto gabadh waqarna fii buyuutikunna ku shaqaynaysa gabadh hadday gurigeeda ka baxaysana iyadoo jilbaab wadata aqaladeeda ka baxaysa bannaanka uma baxaysa ilaa iyadoo jilbaab wadata mooyaane xishoodku fiicana haweenkana ku sii fiicana hadday inantu guriga ay ka baxda baa la yidhi inantaasi kuma noole ogow inantu waa inay aqalka dhex fadhidaa hooyaduna waa inay aqalkeeda fadhidaa waa aqalka fadhiga maxaa loo fadhinayaa xikmadda dumarku aqalka u fadhinayaan waa tarbiyadda awlaadda ugu horraysa ogow oo cumar alfaaruuq radia allaahu canhu ayaa wuxuu odhan jiray awlaadda tarbiyaddooda markuu ka hadlaayo 7 sano u horraysa ilmaha wuxuu odhan jiray la ciyaara 7 ku xigtana buu odhan jiray tarbiyadeeyo waxbaro edbiya 7 ku xigtana buu odhan jiray ilmihiina la saaxiiba 21 jir ilmuhu markuu gaadhana xadhigiisa qoorta u suro magaalada geli buu haddee toolaad magaalada dhinaca ka raacay laakiin waa goorma waa marka tarbiyadda hoose uu soo maray ilmuhu 7 hore waa lala ciyaaraa sidee loola ciyaarayaa waqti waa in lagu bixiyaa ilmaha lala fadhiisto oo wax la baro oo la tarbiyadeeyo bacta aabihii waad u jeedaayo ubadkii aabbuhu cilaaqa ma leh waxaa laga yaabaa culayska inta u badan maanta aqalada hooyada ayuu ku dhacay tarbiyadda hooyaduna ma daboolayso ma dhammaystirmayso ilaahay labada qof isagaas ku dheeli tiray hooyada sifada u badan ay leedahay waa naxariis weeyaan aabbahana shiddo ayaa lagu yaqaanaa adayg labadaa markaa waa laysku dheeli tiray waa abibakar iyo cumar oo kale weeyaan abuubakarna nin naxariis badan buu ahaayoo jilicsan cumar binu khadaabna nin adag buu ahaa oo wax kale kuma adkayne ilaahay sharcigiisa ku adkaayo qofka hor yimaada cumar binu khadaab baahidiisa uma sheegan karaynba waa labada sifee markaa loo baahan yahay sifada hooyadana waa loo baahan yahay naxariista sifada aabbahana waa loo baahan yahay oo ciyaalka inta u badan agoommaha u fiirsada tarbiyaddoodu dhinac bay u badataa dhinac hadday hooyo ka dhimatana dhinac bay u bataan hadduu aabba ka dhintana oo hooyo ku ag hadhaanna tarbiyaddoodu dhinac bay u badataa lidaalika labada qof waa isku dheeli tiran yihiine aabbahuna waa inuu ciyaalkiisa waqti uu ku bixiyaa uu ku tarbiyadeeyo akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan oo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u iman jiray nebigu faatuma u iman jiray faatuma aaway buu nebigu ku yidhi xasan iyo xusein markaabay tidhi aabbo waaga ayaa noo baryey bay tidhi waaga ayaa noo baryey annakoo maaragtaane quud la quuto aqalka aysan oolino cali baa iga qaado oohintoodii xagga ula kacay bay ku tidhi markaa buu nebigu cali ka daba yimid radia allaahu canhu ardaah wuxuu arkay cali bnu abi aalib oo nin yahuudiya biyaha beertiisa ugu shubayo u dhaaminaya oo baaldigii biyo uu soo saaraba hal timira lagu siinaya mushqaayad markaasuu indoora intuu shaqeeyey timirtii uu shaqeeyey buu xasan iyo xusein intuu siiyey biyihiina intuu u daray bay geedku hoos ciyaarayaan calina weli ceelkiibuu ku jiraayo ninka yahuudigu beerta u dhaaminaya markaa buu nebigu sal alla alay slam intuu yimid nebigu ayuu xasan iyo xusein buu la fadhiistay geedka hoosteedu nebigu kula ciyaaray markaasuu cali baa arkay nebigoo yimid oo xasan iyo xuseen la ciyaaraya deedna markaa buu nebigu ku yidhi yaa cali labadaydan wiil cadaadu intaynan kululaan maadii qaadid aqalka igu celi sidaa markaa buu yaa rasuul allah iyakii maanta waxay cunaan way heleenoo waan siiye faatumaan aqalka kaga imanoo gaajoonayso in yar u shaqayno iikaadi buu ka yidhi nebigu ma dhihinoo ma odhan labadaadii wiilna waad u shaqayso waad ka soo qaadatay aqalkii inantaydiina gaajo ayaad ku dishay warqadeeda keen ma odhane nebigu calayhi salaatu wasalaam ummadda uu dhisaayey reerahana uu dhisaayey meesha uu ka fikirayna waa aakhiro weeyaan adduunyada maaha wuu la ciyaaray xasan iyo xusein waxauna ka yidhi caliyow labadayda wiil cidaadu intayna ku kululaan maad aqalka igu celi sidaa buu nebigu ku yidhi laanna rasuulku xasan iyo xusein uu jeclaa maalin maalmaha ka mida mambarka isagoo taagan oo khudbadaynaya ayaa labadoodoo is eryanaysa masjidka soo galeen
khudbadii intuu ka dhaadhacay buu nebigu halkoogii ugu tegey uu soo xambaaray oo khudbadii buu kula soo noqduu dhammaystiray markaasuu nebigu khudbadii ku soo daruu yidhi labadaa markaan arka ma joogi karo ilaahayow labadaa waan jecelahay kii jeclaadana jeclow kii nacana ilaahoo labadaa nac buu rasuulku yidhi xasan wa xuseyn sayida shabaaba wa ancama ahla aljanna xasan iyo xuseyn shabaabka jannada geli doona labada ugu sarraysa ugu barwaaqo badan weeyaan buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wassalaam labadoodu waa ahlaljanno faatimo hooyadoodana waa ahlaljanno aabbahoodu caliyana waa ahlaljanno weeyaan reerkaa wada ahlaljannaha noloshoodu siday ku dhisnayd maaddo iyo materiyaal iyo lacag kumay dhisnayne noloshoodu diin iyo akhlaaq wanaagsan bay ku dhisnayd oo markuu nebigu sal allahu alay wasalam faatimo markuu nebigu caligu u dhisaayey maad guursatadaa buu ka yidhi caliyow markaa buu yaa rasuul allah dee maxaan ku guursadaa waxaan ku guursada ma bahaye markaa buu nebigu ku yidhi dee u adigii haysta maa maaragtaane dagaalkii beder markii la galay berihii aad gaalada ka soo qaadanay ee lagu siiyey maa taa un iibisidaa dirac waa bir la gashado weeyaan iyo gaashaankii intaa intood iibisid inta ay noqoto maaragtaane meher maad faaduma meher uga dhigtidaa markaa buu ihi waa hagaag nebi allow waa yahay buu yidhi markaa buu nebigu ihi faaduma waan ku siiye orodoo magaalada galoo birtaa un iibiyo waxay lacag noqoto noola soo noqo wa fii riwaayatin fargal xadiidana ha sii side oo meherba han uga dhigne bal wuxuu la kale buu nebigu ka yidhi lacag 4 dirham oo cali la yimid bal 4 dirham buu la yimid guurkii faatima inagana maanta zamankeena Soomaalidu gabdhaha way iibiyaanba oo madaha bay dhaldhalay hadaa lacag dul dhigto dacal lacag ku iibiso ma xasan iyo xuseen oo kale dhali baad moodaysaa may guurba guurka uu ka kharash badan yahay uu ka israaf badan yahayna uu ka baraka guurba guurku ka kharash yar yahay ayuu ka baraka badan yahay guurba guurka uu ka macsiye badan yahayna waa ka bila barake ugu haddaan doonay awlaad barakaysan iyo ummad barakaysan haddaan doonayno dhaqankii islaamka waa inaan nolosheena asal uga dhignaa sal sees uga dhig nolosha islaamka maaragtaan dhaqankaaga oo dhan markaa bay caaisha nabigu faatimo u yimid uu aabba waan ku dhiso cali baan ku dhisay way aamustay markaa ila gabadha bikirka marka la meherinayo sukuudkeegu waa calaamatu ridaa baa la yidhi markaa buu nabigu yidhi qadiifadana qaata oo ku seexda barkintana qaada oo barkada weelkana qaato biyo ku dhaasada buu rasuulku yidhi saasaa lagu dhisay reerkaas reerka xasan iyo xuseyn ay ka soo jeedaan basaadada nolosha yar ee fudud ee bilaa tacabka ee bilaa kharashka ee bilaa buuqa ayaa lagu dhisay deedna waxay dhaleen laba wiil oo ahlaljanno ah ayay dhaleen faatimana waa ahlaljanno weeyaan calina waa ahlaljanno oo cali 10ka jannada loo bishaareeyey buu ku jiraa faatimana inay ahlaljanno tahay waxaa caddaynaya xadiidkii nabigeennu uu ku yidhi faatima ha ooyina aamus ahalkayga qofka dhimashada iigu soo xiga waa adiga aamus qofka iga daba imani doona waa adiga aamus buu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam marba hadduu yidhi nebi maxamed waad iga daba imanaysaa waa ahlaljanno weeyaan jannay galaysaa faatima radia allaahu canha wiilasheeduna waa ahlaljanno weeyaan zawjkeeguna waa ahlaljanno weeyaan reerkaa diin baa lagu dhisee alla kacabsi baa lagu dhisee macsiyo iyo heeso iyo isdhexyaac iyo laqwi iyo qaflad iyo diin la'aan iyo huteello laguma dhisina si dhib yar oo fudud ayaa reerkaa uu nebi maxamed uu ku dhisay marka tarbiyadaas ubadkeena asaasaan uga dhigno diinteenna tarbiyada islaamka asaasaan uga dhigno oo nidaamkan maanta ay mujtamaceena inta u badan ay ku nool yihiin ee wiilkana la leeyahay bal gabadh la kaalay inantana la leeyahay bal adiguna nin soo doono adigu mid uu noola kaalay la leeyahay waa khilaaf shariicada islaamka arintaas way ka duwan tahay inantaada adaa la rabaa inaad u hasaawo tagtid aabbaha la rabaa inantiisa inuu hasaawo tago ma aha inaad tiraahdaa inantaada war gabadh baan hayay ma kuu dhisaa ninka diin iyo tabiicad wanaagsan aad ku tuhmayso inaad inantaada u bandhigtaa ceeb maaha oo Umar bin Khattab radiyallahu anhu ayaa xafsan ninkeedii markuu ka dhintay waxa uu u tagay maaragtaan Usmaan buu u bandhigay Usmaan baa u jawaabo ku yiri waan fikro waan isku noqdo sanadka maanta aniga waxa ii soo baxday inaan guursan baa ii soo bixinay ga raalli ahaw haddana Umar Abu Bakar buu sheegay
أبو بكر ها يا مايا من ما أورن وكأم سمركا مدير كذب حفصة وحصادون النبي محمد عليه الصلاة والسلام maalintii nebi maxamed oo xafsa uu guursaday kadib ayuu maaragtaanay waxaa yimiday cumar bnu khadaab abubakar baa is arkay abubakar baa hadalka qaato ku yidhi yaa cumar malaha uurkaad waxay igu haysaa haa waan kuugu hayaa buu ku yidhi waayo adiga horta xafsa waxaan u bandhigay cusmaan oo uu jawaaba jawaab waafiya adigaan kuu sheegto kuu bandhigay adiguna iimaad jawaabina waad iga aamusteen maxaad igu jawaabi weyday buu yidhi haa iyo maya midii odhan weyday taasaan uurka kugu hayaa buu ku yidhi لأن مركاسو أيوري والله عمر وصوفريسو أنا كارا لقلين أرنكاس نبي عليه الصلاة والسلام أيان أوغا أو حفصة هذا الهيا هذه نبي محمد ودافي لها حفصة اسكدين لها أنا كاقورسل لها وعن ما انت كوكو جوابي وايينا سرت أني نبي قد حيث إنا الشيغان دي دنابو كيد وفق خيرات كنتو ميس إن انت هذا لدو دونتا والدين إن انت هذا ترى هذا نلا عقل أو شغايا ونلك علينا والدين لآن ويان قولك والله ميل دايا نكا إنك ويلكاك مركا دو دسي سنة ميل دايا دقو سيدي نيكي الأورنجري أنس بن عمار الأسمعي أبيه بأو يري بالليل سقو أنور كقبين بالليل عروس باتاي عاو عروس باتاي قبدينا والله كيني wareerkoogina way noo ogolaadeen aqdigii un baa hadhay gabadhii baa lagu meherinayaa isaa u diyaar garoow soo meedho uu soo diyaar garoobay dadna marka bariga dhalinyaradu aabii hooye ku qanacsanaayeen dhalinyarada zamankeenan madaxa ku socota mooyaane madax ma haba kuwa zamankeenan intooda u badan aqli ay iyagu lahayn bay ku socdaan ba kuwani Allah inoo soo hadeeyo markaas uu yimidayo aqdigii gabadhii baa loo meheriyay markaas lagu yiri gabadhii aroosadii waa ta qolka kugu jirtee orada de caroosadii u tago isbarto oo de salaamo halka caawade maaragtaan aroos baatihiine marka uu galay baa la yidhi mar alle markuu galay isagu waa nin dhalinyaro ah oo laanka la eego dheer oo qurux badan oo cad iyaduna waxay noqotay inan gaaban oo kuusan oo isaga aanan cajabin nimanka dhalinyaraduna daa'iman waxa iska jecel yihiin gabar qurux badan oo loo abuuray sida iyagu ay doonayaan inay helaan bay jecel yihiin mana helayaan ogow dadna markuu galay uu salaamay buu arkay gabadh nuuciyada ay tahay markuu arkay buu ka naxo uu ka murugooday meel laga laabtana ma joogo gabadhii waa la meheriyay aabii hooyaana u dooray oo u keenay markaasay gabadhii intay aragtay isaga quruxdiisii iyo dhararkiisii bay tidhi ha murgino ha murugoon bay ku tidhi waxa laga yaabaa waxaad ku faraxdo khayr leh oo baraka leh ilaahay inuu caloosheeda ku soo dhaxmariye hadalkeygii buu ku qanco wuxuu isiri kollaytan waxa lagugu dooray khayr lagu ogahay weeyaan iska barakayso habeenkiiba uu barakeeyay baa la yidhi ilmihii u horreeyay gabadhaasi ay ku curatay wuxuu noqday imaam maalik bnu anas buu noqday baa la yidhi imaam daar alhijra imaam ula'imma imaamkeenna shaafici allah u naxariistay macallinkiisii bay gabadhaasi ku curatay gabadh diin baa laga eegay qurux lagama raacin dhaqaale lagama raacin nasabkay ka dhalatayna lagama raacin gabadha waxaa laga soo raacay diinteeda laga soo raacay diinteeda fadfar bidaata diini taribad yadaaka waa kii nebigu lahaa gabadha diinta la qaado oo dooro haddaad doonaysa inaad liibaantid buu nabigu yidhi taabaad ku liibaaniye gacantaada kugu barakoobaysa dada gabadha diinta loogu soo doortay inanka labadiisa waalid baariga u ahaayee labada waalid go-aankoogiiyo taladoodii dhaafi waaye waalidka u hoggaansamay waxay ku curteen imaam maalik bnu anas bay ku curteen baa la yidhi عالم علميسو إلى يوم القيامة أدونك ويالو أو مذهب من مذاهب الأربعة وكمدها مذهب كيسو وشيخنا ويهي أيا ما ركتانا قبضها سيكون كعورتي داد بركيسن لبا أولاده بركيسن حتى يسكت تغان دال بركيسن بدل يانو وغادا لكن نولشينا دينها كو سلينو أو قريهنا قرآنك كو أخرسنو أو قريه دحدودنا أوبتكينا سنة النبي كو تربية دينو أو قريهنا تعلينتا هكا قبانو أو قريهنا دعوة هانو فرنو أو رجينا أولادنا يا قرابتنا وحي رجنا وعد كو ترغيب سنة كل رجال لسان وردين تدال حل بين نجاسارنا أرضو إنه كنا قيبتنا دين تدال كسوقات لأن رجع مؤمنين تا يا وينك مؤمناتك إن الدين تسكو كالمستان وآيات قرآن بل صلاة الزكاة هي طاعة الله هي طاعة النبي وحل لك هرمريي أولا يري
waxay isku kaalmaysanayaan gabadha muuminada iyo ninka muuminka inay ilaahay diinkiisa u gargaaraan oo dadka wanaagga ay faraan oo ummadda xumaha ay ka reebaan oo salaada oogaan ee zakada la yimaadaan ilaahay rasuulka ay adeecaan amra bil ma'ruf wa nahy 'anil munkar ayaa laga hormariyay salaada iyo zakada iyo taacada ilaahay iyo taacada nabiga waayo waa seeski diinta islaamka in diinta laga shaqeeyo saxaabiyaadkuna diintan waa u soo dadaaleen inaguna insha Allah ta'ala dadaalka diinta gudooma oo maaragtaanay guryihiina xalaqada ka qabta oo xalaqaadka haweenku meelaha ay ku qabsanayaan ka qayb gala oo madaarista ku xidhnaada oo aqaladeena quraanka ku dhax akhriya oo hooyadu ilmahayga ha tarbiyadeyso haday inan tahayna baritoole hooyo un bay noqon doontaaye ubadkeena xagga diinta aanu la kacno hadaan ubadkeena xagga diinta aanu la kacno waxay ka dhigan tahay ummadda soo socotay in bedeli doonta ayaan meel wanaagsan iyo dariiq wanaagsan u soo jeexnay bay ka dhigan tahay allahana inagu anfaco dambigeenana allah dhaaf dambiga waalidiinteena allah dhaaf diinta allah inoo macaaneeyo kulankeena allah inaga aqbalo waxa aan ku hadalay khayr ilaahayna soo dhaxmariyeen anakana ilaahay ikhlaas nooga yeelo oo hanagu anfaco inkana allah inagu anfaco muslimiinta meel ay joogaan kurbada allah ka qaado qof wallo bukana bugtaanta caafimaad allah ugu badena ayaa markastoo yiraahdaan hadaad kulan qabataan oo culimada iyo macallimiinta iyo madaarista iyo meelaha dadka el khayrka isku imanayaan aad ku kulantaan noo soo duceeyay bay yiraahdaan oo buke ilaahay azza wa jalla waxaan u rajaynaynaa ilaahay caafimaad sariic ayakana inuu siiyo inakana waxaan rajaynaynaa insha Allah ta'ala magaaladeenan Gaarisa وليد دادك أف صومالك أكو هذا واسكو ده هلون بانه مجال هذا قريب كم هي واسكو مجال هذا يدي ويانه وحرجينا إن شاء الله خير كم مقدار يجاب بحايا ومجلس كيس هذا حاد بانو ملين ساكا عن فريسنا صوما وكي أفراد مساجد يلا بقى سكول هي مدرسة دنمارك أنا معت كان إمام مالك وحهلك يجاب مقدار واللي قلنا مجال هذا كم مقدار صحوة إسلامية الدين جعل وددالية قبل حجابنا أسطورا علماء إسحل قاضي ودقاق أرزاقه دعودي يا تعلينتي يا مدارستي يا قرآنك أنت ما ماركتاني قيمتو ذاك قادنا إيسا أيا ككيني ماركتاني محبدا يكل قعيلدا يصدقك أسوق القوليا وحككيني وددال لي نقول بحيه علماء يدعاء دا إن نقول ددال سين دحس عطانا وحن لنا هي حد لنا ددال كوضع أو كردية إنكنا وحن نقولت لنا أو النفط يدي إنك من نقول إننا إن أن كان ماركتاني اسبدل بانو باهنها اسبدل وقبض مؤمنات إن عبارة دين المرأة في البيت دين باجرت أديك كو قاسة أو كو قارة ورقوا أي كل قبل ودين البيت بعلماء ولادان حجابك أيا كمدا أسترك قبض جوري كده كو أسترنانيس أيا كمدا أقل كدحديس تعبك يؤبد كدباتك كوسو قاديسا صبر كانوا صبر يسد با كمدا أم سليم رضي الله عنها المهدي مركو كدنتي أبو طلحة وسفر كسر نقضي إسقى أرض أبو صقلة لا عنقيق كورن مركا بيكوتري سيدات كجتكتي وكحصلوني بدأ يهاي بيكوتري مركا بيكوتري دركا اسكدغو سفر بعد كتيمده يرنسو عشايو iska seexo oo habeenkii bay saqdii dhax markay ninkeedina ay raali gelisay ay ku tiri jaarkaasi dariskeena hadii uu jaar kale uu alaab ka soo carriyaysto oo jaarkii alaabta lahaa ay alaabta naga qaadateen noo soo celiya ma inay u diidaan ba masawayna u celiyaan markaa bay ku yiri ma waa inay u celiyaan de ma balahayn marka horeba iyo ku yahay bal usluubta ay ninkeed wax uga dhaadhicinaysa dhageysta walaalayaal markaas ay ku tiri hadaba dhageyso Abu Talha ilmaheenni yara adiguna maan lahayn aniguna maan lahayn allahi lahaaba iska qaato waa la qaatay oo kaasi adduunyada uu ka intiqaalo uu shafeecay waan adkaystay anigu yaa waan sabray oo waan adkaystay maxay u leedahay hooyaanahay macnuhu weeyaan waan ka beer jilicsanahay aniga ayaa tacabka ugu badan ilmaha iga soo gaaray adiga wax tacabo badan kaama soo gaarin waayo 9 bilood buu ilmuhu calooshiina uu ku dhex jiraa 9 ka bilood hooyadu waa bayna alxayaati wal mawt nolol iyo geeri bay hooyadu u dhaxaysaa ilmihii yaraa ee dhibta aniga iga soo gaadhay waan u adkaysto waan sabre
maydkiisina waa ka halkaa ku duuduubana ka iga soo aas bay ku tiro iska sabir jaamacaday ka soo baxday kula tahay gabadhaas jaamacadii nabi maxamed uu asaasay bay ka soo baxday sallallahu alayhi wasallam sabirka la baray waxa laga dhaadhiciyay ubadkan iyaku inaysan lahayn ilaahay uu leeyahay oo markuu doonan ilaahay uu ku siin karo markuu doono ilaahay uu ka qaadan karo ku doono ilaahay uu aqliga u dhameystiri karo ku doono ilaahay uu waali karo ku doono ilaahay uu lixaadka siin karo ku doono ilaahay lixaadka uu ka qaadi karo ku doono waxtar uu ku soo dhaxmarin karo ku ilaahay isagu doonana bala waxtar uu ka dhigi karo malihid adigu ilmaha ilaahay ba iska leh qaar baa waxtar ku yeelan kara qaarna aday ku dhibi karaan qaar baa ku fiicnaan oo baari ku noqon kara qaarna caaqil waalidayn bay noqonayaan sulaym radiyallahu anha ninkeedu waxay ku tidhi war waan adkaysto waan sabre adiguna caloosha adkayso ilmihii waa kaasa ka iga soo asbay ku tidhi halkee laga helayaa haween noocaasa maanta oo raggooga sidaa u raali gelinaya mayd aqalkayga ugu dhex duuduuban bay halkana ninkeyga ku dul raali gelisay usluubtaana ninkeyga ay ku qancisay leedahay iska sabir innagana maanta haweenkeennu haddii uu iska daa hadduu dhintabe bugtaayar haddii ilmaha lagu sheego ayay balaayo u yeedhan oo dhulka isla dhici oo cid walba u sheegi oo cid walba ku cabani oo cid walba ku ashkatooni haddaad aragtid bay yidhahdeen culummadu qof ay masiiba la soo daristay oo masiibada la soo daristay dadka kale u sheegaya haddii la arko waxay ka dhigan tahay ilaahay buu kaga ashkatoonayaa makhluuqiisii ilaahay ma cid baa kaa qaban karta may balaayada lama sheegay waa la sabraa waa la adkaystaa barwaaqada laga sheekeeyaa wa amma binicmati rabbika faxaddis nicmada laga sheekeeyaa mooyaane balaayadii masiibada lama sheego sulaym radiyallahu anha waagi markuu baryay ninkeyga maskiidku tagay Abu Talha markaa buu nabiga u sheegay ilmahayga u saqiiro u shafaacay maydkiina aqalku dhex yaala sulaymna way iga qariso xalay saqdi dhaxay ii sheegtay markaa buu nabigu dhowla cadeeyo wuxuu yiri a'arrastum laylata ya Abu Talha xalay aroos ma haydo islaanta ma seexatay ha markaan iyadiina aan barakeeyay kadib ii sheegtay buu yiri markaa buu nabigu saragiina xalay Allah inii barakeeyay buu kaydi ducadii nabiga ilaahay u aqbalay wiil bay dhashay wiil ayay dhashay wiilkii waxa la arkay 9 wiil oo culimo isaguna dhalay baa la yiri laana ducadii nabiga habeenka dhacda ilaahay u aqbalay marka ma haday geerina la soo daristo argagixi mayno murugooni mayno waa sabrayna ilaahay baan baryaynaa hadal wanaagsan baa ku hadlaynaa haduu wax ka dhinto inna lillahi wa inna ilayhi raaji'un اللهم أجرني في مصيبتي وابدلني خيرا منها وإن الدعاء كد عيسنا إن لله ما أخذ وله ما أعطى هذا الوناكسن وإنه إلمها كان مغلو هو يدو هذا الزوج شيء الله الله سنة هذا الوناكسن كل هذا إلمها هذا تربيتين سنة هذا الوناكسن كل هذا حتى إلمها هذا الشيء هذا أردت أخلاق حما هذا أردت وكعلي سيو carabkaaga hadalka xun ka ilaali ugu ha habaarin ilmahaaga Soomaaliduna habaarka u fududba awowga la gub balaaya kugu dhacday baabur kula tag waraaba ku cun masiiba Allah u keen marba samadu furanto lagu aqbalay nin odayaan bari ku ziyaaranay aqal inankiisiyo waalan ba ka xanuunsan oo afarta din buu ka xidhan yahay markaas aan u ducayno ka naxnay markaas uu yiri inanka ma arkaysaan buu ha anayga ga dhacday buu yiri u idibay markaasan deewaan hadal baa iga soo dhacay ilaahay masiibo kugu rid waata masiibada way ku dhacday dibtiisiina kuma ekaan isage anigana waaniga maanta dul jooga ku dhibaataysan ii duceeyay buu hadal wanaagsan baa ubadka lagu la hadlaa xataa haday caroodaan dadkan walaalaheeda carbeed ee akhlaaqdooda marka horeba ay wanaagsaneed ee diinta islaamkuna ay ugu beertay ayaad arkaysaa marka ilmuhu ka cadhaysii waalidkiisa ما هبارتمان ما يرادان بلايا كو قاده waxay yiraahdaan Allah ku naxariisto Allah yahdik ya waladi Allah yarhamak Allah yasturak Allah ku astur erayada carabtu waxay isticmaalaan markay ilmuhu ka cadhaysiyo halka inaguna aan isticmaalayno waraaba ku qaaday hadal wanaagsan ku hadal malaa'iktu waxa leedahiin bay aamin leeyihiin
إسلام بان مالين أركي إن يريد الشكل أبها وحكو سمع لا إله إلا الله مرقاس أقول أبيهد وأيو سودك أجمع هذا الكلمة هتقول هذا هاي بريتو ولا يسقون هذا كلام بكورن لبدا والد الله عين أبو النبي يقول وكبائر وكبائر كبائر صحابي حديث كورين يقولي نبى النبي كويري والنبي الله لبدا والد سيد الله عاي كرا ما دعي كرت لبدا والدين العايو ها أبو النبي يقول عليه الصلاة والسلام كان كلو أبي ويدي أفلقادين كان كلو أبي ويدي أفلقادين سلاسو أبي ويدي أفلقادين برسول يقولي وكبائر وذنوب وين بالنبي يقول عليه الصلاة والسلام بركة إلهي جل وعلا هنصر نقنه وإلهي حكى عبسنه وعرب كينا وحكوها لنا والله إلى لنا يا وجارك حق بجارك كليهين اسك إلالي جارك الله حق بكقوليه حقك وبعد وحويان أن تحسن إليه بالليل وين هذا إحسان هذا سميسا هذا إحسان كري وين هذا سميسو دبت أديك إلهي كوجو أبو ري أمدك حيسو ملك لا فريسو حق الجار دفت هذا هدو جارك أقو هلايو وتوقفي عن إحسان السماء هدو حكوا أماهي هدو حكوا أماه هدو حكوا يديستو سي هدو جرجار كادل بقو جرجار هداي مصيبة الله سود رزو تعزيده هدو دين كوا يديستو دايمين كريش الدايمي هدو خير كوا يدا عجيب هدو قرمت كادل بيا معاونة وكلمة وحقه وكقوله يا جار كاغو انت هدي لغاوا يوم من ادسين ويدو بل وهاغا اديga sharka iyo dhibaatada kugu abuuran umada meel kala fadhiiso ka nabad gasho oo nabigeena kaleey salaatu wasalaam khaasatan haweenka waa kii nabigu lahaa jannadan galay dadka jannada galay fuqarada ayaa ugu badnaa naartana waan galay buu nabigu yiri dadka naarta galana dumarka ugu badnaa buu rasuulku yiri ajiib jannadii baan eegay buu nabigu roon taalacday saasaan u eegay jannadii dadka jannada galay fuqarada ayaa ugu badnaa buu nabigu kaleey salaatu wasalaam naartana waan eegay buu nabigu kaleey salaatu wasalaam dadka naarta galana waxa ugu badnaa buu nabigu haweenka ugu badnaa saxaabiyaadku nabiga way weydiiyeen waxay ku yiraahdeen oo yaa rasuulallah maxay ku dhacday in haweenku naarta ugu bataan waa laba shay buu nabigu sheegay xaq ragoogu ay ku leeyihiin way daboolaan oo nigi 30 sano 40 sano ihsaan u sameeyay ee tacabkiisii oo dhan iyo dhaqaalihiisii ayadii ilmaheega ku bixiyay hal maalin haday isqabtaan waxay oranaysaa khayru ninkaas leeyahay ma baarag biga kaxeeya عيدنا وي بديان بو نبي يقول عيد حنت عربك الى ليا الصحابه كميدا نبي او يمدو كيري غبر هبلايه ليدابا درسكيغا way salaad badan tahay way soom badan tahay laakiin jaarkayga carabkay ku dhibtay ka waran nabi allah taas naar bay ku jirtaa buu rasuulku yiri ku kala yiri hadana aniga heblaaya dariskayga ma salaad badno shanta waqti bay ka tukataa soonkaygu ma badno bisha rabadaan bay soontaa laakiin jaarkayga way nabad gelisay ka waran nabi allah taas jannay ku jirtaa buu rasuulku yiri asbaabta jannada lagu galo waxa kamida salaada shanta waqti hadaad ilaalisid bisha rabadaana aad soontid jaarkaagana ma aragtaan dhibaatada aad ka ilaalsatid ilaahay jalla wa ala jannadina u dhibireeyay ninka wa xadiis waa kii nabigu lahaa haweenaydu shanteeda waqti haday ilaaliso soonkana bisha rabadaan ay ka soonto farjigeedana ay dhowrsato ninkeedana ay adeecdo sideed albaab jannadu ay leedahay kay ku soo hagaagtaba inay ka gashaabay xaq u yeelatay rasuulku yiri ilaahay hanu soo noqono oo ilaahay jalla wa ala han ka baqno oo diinteena ma aragtaan han ku amal fallo oo xuquuqda bini aadanka han iska ilaalino oo xaq bay raggu nagu leeyihiin iyaga xaqoodana inkuna xaqooga iska ilaaliya ragguna insha Allah ta'ala waa laga la hadlaa in xaqiina ay ilaaliyaan oo nabigeenu kaleey salaatu wasalaam dardaarankiisi markuu dhimanayay salaada ummadda uu kala dardaarmay iyo xuquuqda ininku aad leedihiin nabigu ummadda uu kala dardaarmay استوصوا بالنساء خيرا بنبي وراوينكينا خير كو اوغادا بو نبي غوري ورنين ولوبا نيكا كله markaad ka tagaysid khayr kula dardaar mareerihiina khayr war xaaskaaga ilaali war gabdhihiina ilaaliya war hooyooyinkeenu khidmeeya limaada asiraad wayaano aqalada ayaad noogu dhex xidhantihiin oo ilaahay baa jalla wa ala noo qadaray inaad aqalka intood noo fadhiisataan ilmahana aad noo dhashaan ilmahana aad noo korisaan annagana aad nagu dhex raali gelisaan maadaama ay culayska inta lag shariicadu ay nisaartay xaqiina nabi maxamed meel weyn buu gaarsiiyay oo maalin maalmaha kamida nabiga loo sheego la yiri reey madiina haweenka way dilaan
markaa buu nebigu wejigiisa intuu bedilay mambarka ayuu fuulo wuxuu yidhi waxaa igu maqala in ragga qaarkood haweenkooga ay dilaan ee gacmaha ula tagaan raggaa haweenkooga dilaya laynaya raggii inigu khayr badnaa ma aha buu rasuulku yidhi raggii inigu khayr badnaa ma aha xuquuqdiina shareecadda islaamku aad ba u ilaalisee inaguna is-ilaaliya oo madrasad baad noo tihiin dugsi baad noo tihiin hoygii aan ku hoyanaynay ee quruxdayadu aan ku qurux badnayn waa inikuna in sha allahu tacaala sabra oo ilaahay adeeca oo guryihiina ku ekaada oo qur-aanka iyo cilmiga diinta barashadeeda ku dadaala oo awlaaddiina diin ku barbaariya oo ogaada jiilalka soo socda hadday noo hagaagaanna waxay ka dhigan tahay ininkaa noo hagaagsanaa hadday jiilalka soo socda inaga xumaadaanna waxay ka dhigan tahay haweenkii zamankan joognay baa naga xumaa bay ka dhigan tahay in sha allah dhahada inaad hagaagsanataan allah ina barakeeyo allah ina dhowro allah inoo dembi dhaaf khayrulkalaami maa qalla wadalla buu nebigu yidhi hadal waxa ugu khayr badan hadalka yar ee kooban laakiin murtida laga raaco marka waa hadalku zamankan uu badan yahay laakiin camalfalka diinta ayaa yar zamankii saxaabada hadalku uu yaraa laakiin camalfalka ayaa badnaaye waxa aan maqalayn culummada ka maqalay ama culummadu ayna bareena kuwii ku dhaqme ku camalfala allah inaga yeelo dembigeenna allaha dhaaf dembiga waalidiinteenna allaha dhaaf diinta allah inoo macaaneeyo maralkeenna allaha shaafiyo mowtaadkeenna allaha u naxariisto amni iimaanka allah inoo ziyaadiyo sala allahu calaa sayidina muxamed